Horyaalka Shangole oo ah mid aad u xiiso badnaa ayaa guud ahaan la soo gabagabeeyay iyadoo horyaalkan ay ka qayb galeen dhammaan ciyaartooyda ka tirsan Akadeemiyadda Shangole kuwaas oo kala leh da'ad kala duwan. Gabagabadii horyaalka waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan sida guddiga sare ee Akadeemiyadda Shangole, macallinka hoggaamiya kooxda batroolka iyo sidoo kale taageerayaal fara badan. Mahad Cabdinuur oo aasaasaha ahna hoggaamiyaha ciyaartooyda Akadeemiyaddan waxa uu ka warbixiyay xiritaanka horyaalka Shangole. Barnaamijka maanta aan hayno iyo qorshaha maanta aan damacsannahay ee horyaalkan ah ee Shangole Academy ayaa ah horta inaan anaga ku dhiirigelino kow ciyaartoydeena. Kaababka aan u qabano waxaa ka mid ah laba kaab. Kaabkan waa kaabkii sanadlaha horyaal waay, sida hadda Premier League, La Liga, Serie A-ga loo dhiilo oo kalaan u dhiilnaa. Wuxuu leeyahay is arag, weliba wuxuu leeyahay xamaasad. Garoonkan hadda aan ku ciyaarayno, garoomo kale ku wada ciyaarna, saddex garoon, afar garoon camal aan ku ciyaarna si xamaasad u yeesho darteeda. Ciyaartoodeenna waxa waa waxay ka kooban yihiin 14 jirada ah, 16 jirana waa ay jiraan, ayagana horyaalkoodu wuu u socdaa. Balse kan maanta aan soo gabagabeeyayno waxa waa 14 jirada waa. Anagana insha Allah Ilaah naga yeelo kuwii ciyaartoy dalka aan fici doono, kuwa soo saaro Ilaah inoo naga yeelo, macallimiin aan nahay. Waxa had iyo jeer aan u taagannaa wax kala maaha in ciyaartoy dalkan anfacda oo qaranka Soomaaliya anfacda oo sumcad iyo cizi ikraam u soo hoyso dalkeena inaan soo saarno waa muhiimadda iyo waxa koowaad anaga aan ka leenahay. Ma aha inaan ka faa'idno, ma aha inaan anaga maanta maaragtay macaash iyo waxaan ka helno, bal anagaa wax gelinaabo, bal anagaa wax gelino oo jawaabkeena u baarno runta markaan ka hadlo. Marka macallimiinta dhammaanna waxaa meesha ugala dardaarmaa oo akadeemiyaasha wado oo aniga da'deeda oo kale ah oo macallimiin ah waxaan kala dardaarmaa kow inay horta ciyaartooda u kala eexanin, labo inaysan jaabkooda bakhiilin, saddex in teemkooda ugu badan ciyaartooda ay geliyaan. Mustafa Cabdi Maxamed, macallinka hoggaamiya kooxda batroolka oo ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya, iyo Mahdi Cusmaan Axmed oo qayb ka ah macallimiinta tenniska ayaa fariimo dhiirigelin ah u diray ciyaartooyda da'da yar ee Akadeemiyadda Shangole. Ciyaartooyda waxaan kula dardaarmaa in ay sameeyaan akhlaaq. Akhlaaqdu muhiim waaye, macallimiinta inay maqlaan oo akhlaaqdoodana ay dhisaan, taasaan kula dardaarmaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa saaxiibkay Mahad oo run ahaantii juhdi iyo waqti badan geliyay ciyaartooyda Soomaaliyeed sidii loo heli lahaa ciyaartooy matasha ee qaranka Soomaaliya, sidii loo heli lahaa waqti u geliyay. Masalanno in ciyaartooy badan oo duruufaha dalka aan ku jirno aan ka warqabno inaan intaan isku keento ka shaqaysiiso oo juhdi badan geliso. Waxaan ka warqabaa dantii ama duruuftii lagu aasaasay Shangole, juhdi badan, dadaal badan ay sameeyeen maamulka iyo macallimiintaba maantay miradhalkoodii inta ugu badan way gaareen. Sababto maanta waxay ku jirto ciyaartooy markii meeshan la keenayay runtii kubadda cagta xog badan aan ka fahansaneyn, dheeristiisan aan fahansaneyn, kuna ciyaari karin kaba iyo wax lamid a ama garoon bahalkii rooge xaafaday iskaga ciyaari jireen. Waxa maadaa iskale marka koowaad Allah marka xigtana maamulka Shangole aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa mustawaha ugu dambeeyana inay matalaan qarankeena ayna difaacaan mar kale iyo mar kale. Waa maasintiin Shangole meeshiina ka sii wada runtii aad baa idinku mahadcelinayaa dadaalka meeshaan ka wadaan siina wada. Waxaan idin rajayn doonaa insha allahu mustaqbal ifaayo ee ciyaartooy runtii waxtar u leh dalka. Kulankii kama dambeysta u ahaa mid aad u xiiso badnaa waxay ku dhammaatay 5-3 guusha ay horyaalkaba ku hanteen kooxda Blen A uu hogaaminayay Mahad Cabdinuur, waxayna sidaasi ku qaadeen sanadkoodii labaad oo xiriir ah horyaalka Shangole. Akadeemiyadda Shangole ayaa sanad waliba waxay horyaalkan u qabataa dhammaan ciyaartooyda ka tirsan akadeemiyaddan iyadoo lagu soo saarayo xirfadlayaal da'yara ah kuwaas oo mustaqbalka loo diyaarinayo inay anfacaan qarankeena iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee dalka.